sekali di rumah kamu lah ya, rumah kamu. Wah, waxaan islayahay runtii hadal milgo iyo maamuus leba halka laga yidhi oo xisbigu dhammaantii uu ka yidhi oo marti sharafku ay ka tidhi kelmada kooban baan runtii doonayaa inaan hadalkayga hadlo. Waxaan isleeyahay mar ayaan ku celiyaa sax ma aha hadalkii odhanayay gobolkii rago haweenkuna way carab dhabeen, innagana waynu noo muuqataa haweenku milgahay leeyihiino hooyadii baa qof walba ka dhalato. Hooyaday halkay ka soo jeedo ayaa bulshada ugu mudan, mudankii bulshadaatiinu hoos laydiin dhigi maayo ragoo isu toodhoonaya ayuu baadalka u jeeday, haweenka looma jeedo xaasha. Waayahay waa marka labaad waxaan u daynayaa sidii ay ugu mahad celiyeen baan la qabaa intii u mahad celisay halka ka jeedisay marti sharafkii iyo kasoo qaybgalayaasha xubnaha golaha dhexe. Waxaan la qabaa runtii mahad celintii, waxaanse doonayaa inaan idhaahdo soo dhawaynta ayaan leeyahay anigoo ka cudur daartay hadalkaa hore. Waxaan soo dhawaynayaa maadaama aan reer Burca ahay guddoomiyaha hoggaanka guddiga fulinta xubnaha golaha xisbiga wadani iyo marti sharafta, maadaama aan maxay ahay wakiil barkhadnay sheegay, maadaama aan Burca ka soo jeedo waxaan leeyahay ku soo dhawaada gobolkii xaggee, gobolkii halgankii xorriyadda laga aasaasay ee Togdheer, xaruntii gobolka Togdheer, xaruntii laga aasaasay xorriyaddii. Ma aha sheegasho, waa halkii giib lagu dilay ee koofi lagu dilay ee uu guumaysu cagacadaanta kaga baxay. War miyay sheeganaysaa Burca mise way jirtaa? Waa Burca. Mar labaad waa xaruntii halgankii hubaysnaa ee lagaga soo horjeeday xukuumaddii milatariga ahayd uu ka tisqaaday wey. Burca ma sahlana. Mar saddexaad waa xaruntii nabadaynta Soomaaliland ay isugu yimaadeen 1919-kii waxgaradkii reer Soomaaliland iyo hormuudkii iyo siyaasiyiinta ay isugu yimaadeen ee lagu aasaasay laguna guddoonsaday nabadda laguna aasaasay Soomaaliland. Waa xaruntii hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, intaasku Soomaaliya ku hadasha Salaan Carabi, Cali Nuux, Ismaaciil Mire, Cabdilaahi Muuse, Hadnaawi, boqolaal kale oo nabadoon, boqolaal kale oo siyaasiyiina oo dowr guudkii Soomaalilana, Maxamed Xaaji Baan Ciyaal Wadigoodu ku dhashay, Siilaan Yana wuxuu ku dhashay Dareere, madaxweynihii ugu horreeyey Maxamuud Axmed Cali isaguna Burca ku dhashay Dareere, magaal baa isagu ahaa. Waa halkii aabihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali. Marka halkaasaan idinku soo dhaweynayaa, waxaan leedahay soo dhawaan. Markaan idin leeyahay intaa, maantana way u qalantaa in xisbiga wadani shirkiisa ku qabsado, ku tashado, uu boorka kaga tumo tala milga iyo maamuus leh oo qaranka iyo xisbiguba u ahayana ka soo saaro. Intaa kadib aniga ogaya runtii duruufta dalku ku sugan yahay ee guud, tabashada dalku weyday ee baxaysa ee koonayaasha ka baxaysa ee meel walba taagan, dhibaatada kala duwan ee bulshadu ka cabanayso aan jeediyo runtii baaq midnimada Soomaaliland iyo wadajirkeeda aan leeyahay reer wadani iyo guud ahaanba reer Soomaaliland aan isu taagno ilaalinta midnimada, maadaama aynu maxay islogankeena ka dhiganay isku haynta dalkiiyo dadka, midnimada Soomaaliland. Horumar waxaa lagu gaaraa maxay? Horumar waxaa lagu gaaraa nabad, degenaansho siyaasadeed, hogaamiye aragti leh oo ku mideeya dadkiisa, siyaasad qeexan ayaa lagu gaaraa horumar.
confusion gaar siisan ilaa halka ugu hooseysa waxa la sheegaa waxaad joogay professorkii cali khaliif iyo raggii runtii raggiiga mudane waxa la sheegaa mar baa laga fakeray dowladda maraykan in la baabiiyo programkii naasa ee la yidhi waxa lagu tegayaa dayax in la baabiiyo kadibna kongareesku uu diray guddi buu u diray waxa leebal soo baara kadibna waxa lagu horreeyey waashmaankiyo waxa la yidhi waashmaan maxaa halkan lagu qabtaa waxaan doonaa halkan ku soconaa maxaa tii qolada maxaa qabataa wixii waxaanu doonaynaa inaanu waxa weeye qof bini aadan intuu dhulka ka tago dayaxa guudkiisa dego guddigii markii ay arkeen visionka uu waashmaan ku aaminsan yahay iska daa aqoon-yahanka iska daa hogaaminta ee halka ugu hooseysa gaadhsiisan oo marka liidishka la dhiganaya inay la yaahdo waa aragtida ama visionka oo la gaadhsiiyo halka ugu hooseysa markay arkeen ayay halkaa ka noqdeen oo waxay yidhaahdeen hay-addan waa loo baahan yahay waa kuwii xaqiijiyay sida doonana u xaqiijiyana inaga soo warramay waxaan leeyahay hore waxaan u sheegay xilligaan ku soo biiraynay tiimkii waxa weeye cuslaha ee saaxiibadaan ahayn iyo anuguba xisbigan wadani maalinta hore waxaan u sheegay waxaanu doonaynaa in soomaalilan aanu ka badbaadinno maxaanu lahay maantaan ka badbaadinno waxaanu doonaynaa inu soomaalilan ka badbaadinno guuldarro siyaasadeed oo ka dhalata hoggaan jujuuf ku yimaada war maanta maxaa la wada arkay macaqulmihii waday maanta soo lama wada diray inu wixii aanu maalintaan waa ka degayna maantana waxaan leeyahay haddii la arkay hoggaankii kulmiye oo ay ka dhalatay xukuumad daciifa xisbiga wadani guud ahaan iyo guud ahaanba mucaaradka waxaan ugu baaqayaa haddii madaxweynihii ururi waayey bulshada oo uu noqday firdhiye haddii uu ururin waayey oo uu noqday firdhiye oo aa arkayseen fariintii uu soo dhiibay taliyaha ciidanka ee xanafta sidatay haddii aa arkayseen cali khaliif galay brofesoorka madaxweynaha iyo brofesor samatar hadalkii dheeraa ee ay la mareen soomaalilan ee ahayd soomaalilan la wada leeyahay oo cadaalada oo loo siman yahay haddaa intaba arkayseen maxaan ugu baaqayaa soomaalilan haddii intii dooratay kulmiye ay fartood eedeen war haddaad kulmiye laftiis wax ku inala qaba hadda u fiirso wadani u gaara waxa haddii intii dooratay ay farteeda eedeen intii aan dooranna ay cala u arkeen wadani waxaan leeyahay yaynaan noqon mucaarad xun oo ku kaalmeeya in qaranka la dumo yaynaan noqon mucaarad liita oo ku gacan siiya in dadkeennu kala dhaqaaqo tusaale aan ku tusiyo waxa laga yaabaa inaad la yaabto maxaynu doonaynaa marka haddaad gaari wado kaasoo hormarxo darawal gaariga la dhexdhacaya wuxuu xilkaa saaran yahay inaad badbaadiso labada gaariba waxaa xilkaa saaran yahay inaad badbaadiso labada gaariba si ay u badbaadaan nafaa qaaliga labada dhinacba saaran wadani waxa laynooga baahan yahay siyaasad luxdan oo aan jibo ahayn aan jibo ahayn waxaad ula yaabaa in badan oo laga yaabo inay carad uun ka keento qaarba halkan marna way ka lahaa inuu yidhaahdaa sidii kulmiya yeeli jiray waa sidii kulmiya dhagaashaday kulmiya ahayno wax walboo kulmiya sameeyey may saxnayn kulmiya waa kaynu bedelayno siyaasad ka duwan vision ka duwan aragti qiima leh aragti bulshadu ay u aragto inaynu u qalanno badiil ama alternative baadi baadi bedeli kara ama xisbi bedeli kara xisbi bedeli kara oo kaalin mugle ka cayaari kara oo rajada bulshada soo celiya ayaynu u baahanaa hawl warina insha allahu tacaala waynu gaarayna qorshaheedii waynu haynaa maanta waxaa uun waan dul marayaa hadalka maanta xigmaddiisa ama murtidiisa guddoomiyaha u dheegsan oo main speaker
قدوميها أيامين سبيكا وحنمتي لا ما كليا مش بلدة إن هالشيء إن يقول درس سياسة دير أو بدر إن هالشيء لكن سياسته وأبو ري لبعتوي لكن سوى واحد يقول درس يستوك على رجع على شيء حاجة لكن وأنت اللي قلت لي اللي قاعد هذا اليوم إلما حي على هذا يا دبعت هذا يجب هذا لا شيء يا دبعت لك تاجنت على هذا علم وين وأنفور دارتين تقول ما تبي بقول وإن شاء الله إنه وين لا سبحانه إن بقول واحد بعد نقول إنت والله قاعد هذا والله دبعت وحين كذا لي إن نبات مر والبا كل إنه وحنو باقي يا نبات ولا علمو هي إني الصرف اللي استانا وحي دبعت كولا أذلان دافان حق ما دافان وعدد وعرعي السودان تعلم جلتين أي هشيان هذه حكومة دي أي هشيسين كريم ويدي أما سبب أحلقة تبيو وحلا يغير ودني ورنقنا أنا أقول الله هنا أن استيرين بكو خبصنو أن كالين تبهرينو وإي سودانو وحد استوى رسول تقلين إيا إنا وكانا بديك إنا وكانا بديك بل سيح نبات مالك الله هاي يقول درادا دقن تكتني ومتشيد وضياش يا سلاطين تيبتك لكن سيب مدبقل سنة لغا تشوره لابر يرود دقان كن برحكة سوى تشيدا وصوتان سنة يعلاده دحيسي وحاشي سيئي كلمة مكتشيدي فقاره ليس بصوى بحي ودقار ليس بصوى يعني ليس كقور من ايوان دوران فطر ملفق موهين صوتان سنة دعلاده متاقني وقبل عامك ايو كتري انسلان عربي وارتلو علك جوجة وارتلو علك جوجة ايو كبير عامك اللي يادو لبدي عرسي وشوغن بيكالان العقية دبنا نحبط بمدر وطلو ما انت ميانو تنين قبايعي يمرتد ميوين تبتا ايوال لقيسان ايوال قدرد عن شيئي عالي سيئي عالي سيئي ايا كملا أبوانا رنتي فرشحنك إلهي بدأ السيئي إنه كايا منك فرشحن سنبتريا أنبال هذا أهو على سيئيو عن صوتاته يا عداوة نبدا وغبا يا عداوة نبدا وغبا علك تلين أيا عرقا غرب ري يهلبا عمل كروغا أيو لفاعد عيد صدي تتكا عنو البرولة أدي ويتك يا عسومي ومجلق على كسارة يا عبارة ومتلين يا وسمك عاقا يا دمشو عيدا ننغضي وسمك عاتوبي يا عيرا بورلية دقال ويرا عورنا يا عيدا ويلا كتبيو بلكو عين توبا دقا يا عفايستان مغلين عادل هذا الكيسة يا دينتا يا دينك على تاكتو عروها ممايا عذابيا كدور صدي جنو وعريدو لانكا عليس يد دالكي لقلي نبدي يا عرشي يا عشيرو وذنور كدقي يا عشيرو وذنور آهي عيدا كويكي عربي يهوديا كدقي عندد وديالي علشي بيالي قلقلي عاشي يوغلي يا عروه لتلالايا يا هندعو قويي يا عردي أبي كدلي كي قعغني سي ولا شي كان بعد يوحدي ونرك عرعاشي عرورتي أبتغى الله عيد يودورتي عسر سيدقي عسر سيدقي يا عسر سيدقي شيشك يا كو عسر شو توقتي عشيين أقول شاكتي وشاكو عقايا عرابضا عرابان تقيا كدلي تباع العولا أي يدع توتي ديني عين أبو حسوقي عين إلا دلي أبوهود إلك يوعلي يا عطو قوائي إلك إيو إلى القناحة عدرده برورتي يا فرح سعين تالشي أدوار أوفي الصوت مرتدى يا مرتى إلى ذهب وعن لا يا
ولا ليال ما باهنين دقال كعلف وين إيو باقي دخل إعورا ديل ضحية وما باهنين ولا ليال ما باهنين إن المسجد بعد النور وما باهنين إن المسجد بعد النور ولا ليال إن حوق عينك وحكومة الله ضيع إن حوق عينك اللي هو أنجبو شعبك وما باهنين صحنا ما وعن ليه حكومة انت عالمتي يدبت تاغن لما انت تحكى يدبو يدي سارا آخرنا والدين ويديني مسؤولية دينا إذن كان لدي ويدينا لدي كل حساب طمي وعن ليه تذكر رسو مالا رغو باقي وانا لا ركتين كل بي رسو مالا وعن ليه رسو مالا كل بي وانا لا ركتين حتى عن شرعي تقلدنتي بريتوها قلدن عادي أدو ما تنتهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد فرفقاش هاي استعرسك الله على حروه القوم على الواصف اليوم أبارك يوم ذلك أبارك الله على حاجة أحمد قلت لك بصورة حزبك ومضيقها سألها أنت لدينا سلطة واحدة سكرتها